تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية الإسلام، حقيقة وحنجعل هاي كلمة كصابصا دينتنا قيم كأه qiimaha badan leh inaynu ka nidaahno mowduuc baryahan dambe soo badanaya oo ku saabsan dadka mucaalijiinta ah ee u nisba sheeganaya inay wax ku xukumaan marka wax ku daweynayaan kitaabka iyo sunnada, bimaana dadka wax cilaajinaya ee leh waxbaanu ku daweynaynaa ruqyada sharciga ah. Tan noocaasi baan jeclahay inaan kelmad kooban ka idhaahdo. Ugu horreyn, waxa aan tilmaami lahaa ikhwaani fillaah, waxaynu ku dhex jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo soomta iyo qiyaamka Ramadaan iyo sadaqaadka iyo dhammaan cibaadaadka aynu wadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga aqbalo hana inaga dhigo kuwii ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku galladaysto naartiisana uu ka xoreeyo. Maxaa yeelay nebiga waxaa ka sugan sallallahu calayhi wasallam bishan Ramadaan siday u dhan tahayba habeen kastoo habeenadeeda ka mid ah inay jirto cid laga xoreynayo naarta oo aanay tobanka dambe uun ku gaarahayn. Xadiiska tilmaamaya tobanka hore waa naxariis, ka dhexena waa dembi dhaaf, ka u dambeeyaana waa cidqun min annaar. Runtii xadiiska dheer ee noocaa tilmaamaya ay ku dhex jirto jumladaasi xadiis aan saxay ma aha ee nebiga waxaa ka sugan sallallahu calayhi wasallam walilaahi cutaqaa'un min annaar wadaalika kulla leyla. Ilaahay waxa uu leeyahay kuwo naarta laga xoreeyo, taasina toban gaara kuma gooni ahay, waa habeen kasta oo bisha ka mid ah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa uu naarta ka xoreeyo inuu inaga dhigo. Waxaa kalaan ishaari ilaa ikhwaani fillaah, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo muslima ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa inuu joogteeyo. Maxaa yeelay waa wasiyatullaahi alawaliina walaakhiriin, waa dardaarankii ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeyba. Taasi oo ah in waxa weeye wixii aynu ilaahay ina faray waxaynu ka awoodayna inaynu kala nimaadno, wixii laynoo diidayna inaynu ka dheeraano. Waxaa kalaan raacin lahaa intaa, shay kasta oo diinteenna ka mid ah oo qof iimaanle u caddaada, rag iyo dumarku doonayaba ha noqdee, waxa looga baahan yahay oo waajib ku ah inuu qaato oo aanu waxa weeye ka madax adaygin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku caddeeyey wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu wa rasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilaahay waxa uu tilmaamay nin mu'mina iyo haweenay mu'minada midnaba xaq uma leh iyo kala doorasho ma qaadan karo haddii alle iyo rasuulkiisu ay xukmiyaan, bimacnaa inay qaataan mooyaane kala doorasho iyo khiyaaray say doonaan ka yeelaan ama qaataan ama diitaan, arrintaa xaquma laha. Mar hadday sidaa tahay, qof kastoo iimaan le waxaa waajib ku ah awaamirta shariicada Islaamka inuu qaato oo aanu ka madax adaygin. Waxaa kalaan ikhwaani fillaah ishaari lahaa nebi Muxamed sallallahu calayhi wasallam waxa uu geeriyooday oo uu dhintay iyada oo diinteennu ay kaamil tahay oo haba yaraatee aanay jirin wax ka dhimani.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الله وحدت المامي إن دينتين إلهي إن أردنا ما يستري ما أنت عرفا آيات دينة بيقى كسو الدكتور صلى الله عليه وسلم إن ألا دينتا إن أردنا ما يستري ونعمتي سينا ألا كركينا أكو كامل يالي ونعمة الإسلام إلهينا سبحانه وتعالى دينتا إسلام كأو إن أغرى للنغضي دين أهان إن إنو تاسون كردغنو وأينان ملك لأوي عن إخواني مركي سيدا تهي وحل إنو غبا هيا هاي دين تا دميس كتران له إي وح كدماني آني ترين عيد النبا إناني إسكود ديين إني مودو إني ترتو وخير أو ملك للغه ليا أو آنو نبي قصمين صلى الله عليه وسلم أما أمدي هره سلف هذه الأمة الصحابة دي هي التابعين تي هي التابع تابعين تي هي أئمة الإسلام كوحا لغوايا آنا الصمينين الدين تلو نسبين يا وحاسي وحجرا ماها لو كان خيرا لسبقونا إليه هدو خيري هي إيقا إنو غهر مريلا سيدا أئمة السنة أي تلمامان مركي أي قال دي الهدين وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه مركي الهدين قال دي قال دي أهيد مؤمنين تي إيمانك لهيد مستضعفين تي أهيد بلال بن رباح إيو مثلا وحويا سهيب إيو صحابة دي مثلا ياسر بن محوها إن عامر بن ياسر إيو صحابة النوع عاصية مركي أركين إي إلى هذين والقرآن كان يهدو حقية هاي كواس النوع غمد ديريين كواس النوع غمد ديريين مسلمين تو إيقو أهرين تأييضا أخلافية أي سيدة ابن كثير باو تفسير كوشيغة أيضا أي إلى هذين أهل السنوه وحكستو خير هادي او خير او يهي او دين تا كميد يهي صحابة دا نوغا ديرين ايسا كوا ادلي ديهين غالي نوغا ماي ديرين انناغا كوا سوما نوغا ديرين ايانو دبتشوغنا مركارون تي واجب كو وحو يهي شاي دين ان لا اوغادو او آنو نبيغو صلى الله عليه وسلم ربي او قدوان وصحابة ديسو او قدوان سلف وهذه الامة سي او دين باني او قدوان iyadoo waxa weeye muqtadihiisi uu joogay wax maaniic oo ku qumayna aanay jirin bimaana wixii keensanay iyadoo lahayay wax u diido la leeyahay way sameyn lahayn waxaasa u diideyna aanay jirin arinta noocaas ah arin sax ma noqonayso inta markaan ka soo gudbo waxan loo yaqaan jinka oo ilaahay subhanahu wa ta'ala quraankiisa in badan inoo u sheegay ila dhawr iyo 20 weyn laftiga jin oo quraanka ku soo aroray وامد كلا سورة قارنا مقع جن ليراه ذو مركا إنو نهيدت كأهل السنة الطريق حق الراعية وأين الرمي السنة هي إن وح جن ليراه ذا تشرو بل إن لا إنكرا قال نمي نغنيسا ووحي نغنيسا أرين أنصحهين جن وقال لأقول يهي إنو تشرو وحقيقة ترتوي وحلا ضفير كرامها وأنا عالم كغيبي أهي إنو قرصون سيدا ملائك تبا إنو قرصون طيب إسنا إنو قرصون يهي وانا شيء اي نو رومين اي نو حقيقة وحي نو كلا او رومي سنة هاي انو چينكو بني آدم كا وحيالو اهل سنو لما واسل او قليا او قليو او نو مسلمي مركا داد كا قالو چينكو لما اهل سنو هو اسل او قليهين وحا قورا او ارنتا ايا دا اخلاف سن قولا دا معتزيلا دا اللو يقانو اهل البدعاء يقو حيليهين ما قالو هاتشرو لكن ما قالوا قول أهل السنة قول كاسماها وأنا قول بعض الأه إن لا يراه ذو شنكو ما قالوا بني آدمك مركي نتانا الرمي السنة وحي نكالو الرمي السنة إن رقيو إن رقيا لغو طفيو وبمعنى إلهي سبحانه وتعالى الله بريو عدا وحيا ليو إساقا مثلا عينتا إيو إشا سحرك إيا أمراض كلابا إن لغو طفيو الرقية شرعية أي جرتو وامد آن لدفير كرينين أهل العلم قونا لما نيس لأقليهين
marka ay sidaa tahay ruqyada la isla ogol yahay waa shay cibaado ah oo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam uu sameeyay ummadana uu faray isagana uu isku tufay laguna tufay bal waxa weeyaan uu ina amray markaynu seexanayno inaynu gacmaha intaynu isu geyno aynu ku tufno oo nafath aynu samayno oo qulaacuudiyada iyo qulwallaha iyo aynu ku tufno jirka marmarino waa ruqya sharciya cidda waxa weeyaan tufaysa ee cid kale ku tufaysa ee rabta inay anfacdana waxa ee raaqiga noqonaysa ee cid baan ku tufayaana waa inay waafaqsan tahay hadyigii nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo ummaddan qaybtoodii hore ay mareen waayo waa shay cibaado ah wax sidii la doono loogu tawasucayo oo qofba siduu doono ka yeelaya maaha sida awadeed bay a'imada sunnada sida ibnu xajar alcasqalaani ba fatxulbaariga uu ku sheegayo ahlulcilmi kaloo badanna fii kutubihim ay ku nasgareeyeen waxa ay tilmaameen saddex shardi marka laga helo ahlulcilmigu waa ku ijmaacsan yihiin inay tahay ruqya sharciya ruqya sharciya inay tahay oo ay bannaan tahay in laysku tufo ahlulcilmigu dhammaan way isla ogol yihiin shardiga koowaad waa inay tahay ilaahay subxaanahu watacaala kalaamkiisa oo qur-aan waa inay tahay iyo asmaadiisa iyo sifaadkiisa ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ama asmaadiisa iyo sifaadkiisa waa inay tahay waxaan qofka lagu tufayaa waa midda labaadee waa inay tahay bilisaani alcarab ama bima yucrafu macnaahu min gayrih ama wax la garanayo oo waxa weeyaan aan carabi ahayn waa inay tahay ta noocaasiya waa inay tahay shardiga saddexaad shakhsigaasi waa inaanu ictiqaadsanayn oo aaminsanayn ruqyadani waxa weeyaan sideeda inay wax iyadu u raadaynayso waa inaanu ictiqaadsanayn ee waa inuu og yahay ka waxdaweynaya ee ruqyadan wax ku raadaynaya inuu ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala ee ruqyadan sideeda iyada aan waxba loo weydiisanayn ee ka wax ku raadaynaya ee shifaagu gacantiisa ku jira inuu alla yahay markaynu intaa fahanno waxa runtii wax laga xumaada ah in dad badan waxa weeye iyaga oo ruqyadii sharciyada ahayd sheeganaya oo leh waxaanaanu ummadda ku tufaynaa waa ruqya sharciya misna inaanay ruqyada sharciyada ah ay ku sheegayaan aanay taa ahayn arrinta noocaasiyana ay sameeyaan in badan oo dad kale waxaanu nahay mucaalijiin bilkitaabi wasunna baanu wax ku daweynaynaa in badan oo ka mid a ay sameeyaan ahlulcilmiguna runtii ay aada uga digaan waayo ahlulcilmigu waxay tilmaamaan asbaabta waxa weeye shifaaga laga raadiyaa waa saddex mid uun alasbaabu sharciya iyo walasbaabu alxisiya iyo walasbaabu alwahmiya waa saddexdaa mid uun asbaabta qofku uu shifaa ka raadinayaa waxay noqonaysaa imaa inay tahay sabab sharci ah oo ruqyadii sharciyada ahayd ama wax marka adilada sharcigu tilmaamay waxa noocaasiya in laysku daweeyo ta noocaasiya dee waa sabab sharcigu inoo tilmaamay oo haddii uu mathalan adilada sharciyadu tilmaanto ruqyada waa laysku tufayaa sidaa iyo sidaasa oo taa aynu tilmaamaynay ah ama waxa weeye geedka noocaasoo la cuno ama xabaasuudda ama timirta cajwada iyo wixii la mida sidaasaa loo isticmaalayaa waxay noqonaysaa sabab sharci ah oo shaygan sharciga ayaad u daba taagan tahay sidii lagu yidhi yeellawad yeeli waxyaabaha qaarkoodna waa sabab xisi ah waa wax la dareemayo oo had iyo jeer dibigan caadiga ah ama ha noqdo kanta oo tajribo ayay qaaliban ku socdaan oo ama ha noqdo dibigan waxa weeye acshaabta iyo dhirta la iswaraabinayo ee laysa siinayo sidii la doonaba ha loo isticmaalo ah ama dibigan kale ha noqdo
ee wax weey kimaawiga ah waxa weeye had iyo jeer sabab xisiyabaad aad cuskanaysaa markay baabka shifaaga joogto oo waxaad leedahay waxa iyo waxa la dareemayo baynu sameynayna dabeedna ama kaliyuhu u daway yahay ama beerku u daway yahay ama halka waa wax la dareemayo oo si dhaba loo arkayo waxyaaba qaarkood aanu cilmigu waxyaadaan wixii intaa ka soo haray tajribana aan ku cadayn waxay noqonaysaa sabab wahmi ah sabab wahmi ah bay noqonaysaa midalan in la yiraahdo dhir qarmuun baa jinka loo shidaya waxay noqonaysaa sabab wahmi ah waayo waa marka koobaad ee jinki waxaad arkaysa ma waa caalam qaybi oo inaga maqan caalamka inaga maqan waxa qura ee aynu u cuskan karnaa waa bil kitaabi was sunna wixii ku sugnaaday waayo inagu ma garan karno si allah yasi u yahay ma garan karno wixii laynooga sheegay un baynu garanayna maadaama sidaa tahay haddaad tahay dhir qarmuun baa wax ka taraysa sida lajina daa'imaba ay baxsigooda ugaga digeen iyo fatwadooda ama aad tidhaahid waxa weeye dhir sidan laysu mariyo iyo wax noocana wax ka taraya waxaa dhici karta inay waxani tahay si ahlulcilmigu bay tilmaan sabab wahmi ah ismoodsiin ah oo dee wax aad u cuskato aad ku caddaysa ma haysid bacdu ahlulcilmi xitaa hadday kutub ku qoreen oo fannigan galay ti waxa weeyaan wax xujo kuu noqonaya maaha oo qaarkood baa waxay qoreen masalan muxaawaraatu maca aljin doodii lala yeeshay jinka ma jinka dooda lala yeelanaya xagaad ku aragta yacni waa caalam qaybi oo inaga maqan marka inaad tidhaahid waxaasi waxbuu ka tarayaa waxaa lagu odhanayaa arrin dhici karta markaa ma aha ayaa lagu dhihi oo arrin markaa saxa maaha maadaamay sidaa tahay waxay noqon kartaa wahmi wahmi bay noqonaysaa oo lagu odhanayo bal waxani waxaan inuu wax ka taro maxaad ku caddaynaysaa sharciguna ma sheegin oo kitaab iyo sunna kuma sugna iyo ijmaacii salafu hadihi lumma waa midda kale ee ma jirto waxii wax la dareemayo aad arkayso aad leedahay sawniga meeshii jeexay ee ama waxaa ka soo saaray ama sawniga kule geedkani halkaasuu wax ka tarayaado meesha inoo muuqataba hadhow saa usoo bogsanaysa ama daakhilkii qarsoonay halkaasa ayuu soo habaynaya waayo wixii wuxuu noqonayaa marka haddaad tahayd waxaa haddii la helo waxaasay noqota wax cadna aanad u haynin sabab wahmiya bay noqonaysaa sidaa awadeed bay ahlulcilmigu u yahdaan man jacala sababan lishay biduuni idnin min ashaaric hadduu shaygu wax diin ku saabsan yahay haddaad waxa weeye adaan shaarica wax idana uga haysan aad tidhaahid shaygaasi shaygaas sabab buu u yahay jinku inuu baxo waxaasaa sabab u ah waxaasaa la sameeyaa oo aanad sharcigana meel ugu haynin yuctabaru mubtadican bayaan qofka noocaasa bidcoolaa la xisaabinaya diinta kula soo diriyey waxaan jirin marka runtii waxaa wax aad iyo aad looga xumaado ah iyadoo kutubu ahlilcilmi ay mudawan tahay oo taallo oo kitaabkiiyo sunnadii horteenna yaallo oo diintan wax kasta ay tahay ta inagaga qaalisan ee ay tahay inaynu ilaashanno waxa weeyaan in dad badani si iyaga ay ula muuqatay ay yidhaahdaan waa min addiin oo diinta u nisbeeyaan markaynu sidaa leenahay cid qura oo iminka samaysay oo qura ma aha laakiin arrintani waa arrin muddo dheer soo socotay oo runtii raggan mucaalijiinta ah ee had iyo jeer yahdaa mucaalijiin ahlulkitaab wasunna baanu nahay akhdaa badan bay ku jiraan oo ay u baahan tahay in badan oo ka mid a inay iska saxaan waxaa ka mid ah inay mathalan odhanayaan intaasoo jina baa qofka galay cid u sheegtay ma jirto jinni bay rumaysteenoo ku yidhi intaasaanu nahay waxalaali waxay ku caddayn karaanna ma jirto inuu jinku bani aadamka galo waa yaqiin laakiin kan wax kuu sheegay inay arrinku sidan yahay waxaad uma haysatid ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in jaa'akum faasiqun binnaba'in fatabayanu war haddii mid faasiqa war idii keeno idiila yimaado iska hubsada an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa ma facaltum naadimiin waxaa laga yaabaa dad inuu isa suro waxaa laga yaabaa waxaan jirin inuu kaa dhaadhacsado
isagoo aan bixin baa laga yaabaa inuu ku yaado waan baxay oo meeshii uu dhibka ku hayay ka yara daayo. Marka runtii sidaa tahay, wixii inaad si yar isaga qaadato tahid waa sidaa. Waxa weeye arrin fiican ma. Kuwo badani waxaad arkaysaa iyaga oo qofkii odhanaya waxaasaa haya, oo markiiba ama jin baa haya ama cayn baa haysa ama sixir baa haya, lagana yaabaa inay ama wuxuuba wada hayaan ama mid ka mid ahi uu hayo. Laakiin isagan qofkii hubsan buu markiiba sheeganayaa caalam qaybi oo ka qarsoon inuu siduu doono u fasiro ama uu wax badan ka sheego ama uu dadkii tashkiil ku beero oo yidhaahdo jinkii hadduu dhintayna raad buu kaga tegayaa iyo riix iyo neef iyo wax buu kaga tegayaa. Haddii uu baxayna kolleyba raad buu kaga tegayaa oo hadhow qofka jinkii meel soo maraaba inuu galaabaa laga yaaba. Yaa u sheegay? Yaa ku yidhi ummadda muxuu jinka ugu dulaynayaa? Yaa ku yidhi qofka jinku galo mar dambena waa galaa? Nebigu ma sheegin sallallahu alayhi wasallam kuwo uu galay oo nebigu sallallahu alayhi wasallam uu markaa ilaahay subxaanahu watacaala sabab uga dhigay inuu ka saarana waa jirtay? Ma sheegin salafu hadihi lumma, ma sheegin oo may odhan jirin qofka waxa weeye jinku galo hadhowna waa iska baranaya. Marka waa jinkii oo loo dulaynayo dadkii muslimiinta ahaa. Waxyaabaha kale runtii aan ishaari lahaa waxa weeye, iyadoo si guud hawlahaasi u jiraan kuwo badan oo khuraafaadlayaal ah oo si badan waxa weeye u tilmaamaya qaababaan wacnayn, oo qaarkood odhanayaan ummadda hal dhiig baa laga wada qaadaya, kaasaanu wax kasta ka ogaanayna, qaarkood odhanayaan hayla hadline halkaa fadhiiso anaa kuu sheegaya waxaad qabto, qaarkood waxa weeyaan odhanayaan mathalan qofka intaasoo waxa iyo noocaa sameeya ama hooyadaana noosheg caynkana noosheg markiiba ayna ay wax sheegayaan, waxaasoo dhan iyagoo jira oo runtii sharciga wax meel kule aanay ahayn ayaa haddana arrintii waxaa uga sii daray markii ay yimaadeen wadaaddo iyaguna qaab kale arrintii u sameeyey oo xayaysiin kaloo dheeraada ku daray oo uu ka mid yahay wadaadkan mathalan iminka Hargeysa dhowaan yimi marna Burca yimi meelo kale oo masalan waddanka ana boosaaso iyo meelo lamidana joogi jiray markana meelo kale oo masalan beledka a ku sugan, taasi oo keenaysa wax iyaguna kasii badbadin ah oo sharciga aan meel kulahayn inuu ku kaco, iyo mid iminka ka soo baxay ceeri gaabo oo isaguna namadkii iyo dariiqadii maraya. Markaa si guud inagoo hawsha uga u tilmaanay, marka ruqya sharciya la sheeganayo inay u baahan tahay istinaad sharciya oo meel inaad ku tiirsato, waxa aynu tilmaamaynaa runtii wadaadkaasi Hargeysa yimi oo aniga oo jooga masalan waddanka Hindiya markuu Burca yimi, su-aal layga soo weydiiyey isla markiiba waan tilmaamay in wax ka xun yihiin. Markii koowaad ee aan arkay gurigii waxa weeyaan cuntadu iska bedeshay Burco maalinkii uu iyo markaan saa isha ugu dhuftay eegayna afcaasha uu samaynayo, markiiba waxay caddaatay in wax ka xun yihiin. Dhowr jeer oo horena waan ka hadlay oo mathalan masjidada Burco tiraba laba masaajid waan kaga hadlay intaan Ramadaantu soo gelin, waan ka hadlay oo waxa weeyaan tiraba laba muxaadaro waan ka sheegay hawshaasi inaanay sax ahayn. Laakiin iminkana waxaad moodaa markii culimada qaarkood khayr alla ha siiya ay ka hadleen weliba runtii si faahfaahsan oo qoraal iyo masalada faahfaahinteeda lehna Sheekh Cabdulla Barbaraawi khayr iyo xasanaad alla ha siiya uga hadlay, oo culimada hore iyadoo ay ku filan tahay waxaa ii muuqatay misna dad inay jiraan hawsha si kale u fiirinaya ama moodaya wadaadka in si kale loogu shidayo. Marka runtii waxaan tilmaamayaa walaal wadaadku waa nin walaalkeen ah, wax dhib ah iyo wax colaada iyo arrin haba yaraatee loo hayaa ma jirto oo isaga u gaar ah oo shakhsiyaddiisa quseeya. Laakiin waxa inaga dhexeeya waa diin, diintana cidna loogama hamrado. Qof kastoo ay gasho xaqa waa loo sheegaa, waayo isagay dan u tahay, isaga ayay dan u tahay. Marka waxaynu tilmaamaynaa wadaadkaasi runtii waxyaabaha uu ku jiro isaga iyo ninka kale ay iminka qaabka
ay iska shabahaan ceeri gaaba joogaaba waxa weeyaan qaabkan ay wadaan ruqiya sharciya ma aha sharciga mid meel kule ma aha falyuballiq ash-shaahid al-ghaib ka jooga ka maqan ha gaarsiiyo waxa uu dadka ku tufaya ruqiya sharciya ma aha waana arrin cad oo waxa weeye waxa uu akhrinayaa qur'aanka markuu doono waxyaabo kale u dhex gelinayaa inta uu akhriyayaana waa kelimaad waqtiyo badan uu googooyinayo oo aan ruqya sharciya noqonay oo aayadii macnaheedii isbedelayo oo marra uu ku kabayo hadal qof bani aadama oo kiisa uu ku kabayo marna magac jin uu ku kabayo marna waxyaabo aan macnahooda la garanayn uu ku kabayo mar hadday sidaa noqoto waxaan leenahay waxa uu akhrinayaa ruqya sharciya ma aha waa qodobka labaad ee waxa uu sameynayaa runtii dacaayaad haa'ila dacaayaad aad iyo aad u fara badan ii dheh buu samaysanayaa oo waxaad arkaysaa marba in yaroo maqdac yar inuu soo goynayo oo waxa weeye ii dheh ay ku jirto waqtiyada qaarkood aad is odhanayso war ninku ma wadaad baa mise waa wariye waayo qofkii wuxuu weydiinayaa tusaale ahaan masalan goormaad noo timi halkaad ka timi intaad ku jirtay meesha hawshaadii markiiba ma lagu dhamay ma bogsatay maxaa lacag lagaa qaaday yacnii waxaad arkayso hawshi inay tahay waxa weeyaan arrin markaa dacaayad ahaan uu shaqsigii fidsanayo oo uu arrintii gudbinayo waxyaabaha uu isticmaalayo waxaa ka mid ah inaad arkayso isagoo oo leh ilaahay baa subxaanahu watacaalaa hawshan ii soo diray oo waxa weeye odhahyo noocaasiya adeegsanaya ilaahayna subxaanahu watacaalaa mar hadduu shaygu diin yahay allah ii qadaro waa qadar haddaanad lahayn qadarkuna waxa weeye wanaag iyo xumo midna ma muujiyo xumaan iyo sama wixii aad gashaaba waa qadar ilaahay marka taana allah subxaanahu watacaalaa ii diray wax allaaliya wax ay tilmaamayso oo aan gef diineed ahayn ma jirto waa midda kale waxaad arkaysaa dadkii isku hal nabad bay marayaan waa isku hal dariiqo intaasaa jin aynu arkayn oo dad uu ku jiro qur'aan lagu akhrinayay qofba nooc gaara buu uga hadlaa qofba nooc gaaruu u dhacaa wadaadka kuwan loo keenayaa waxay ku wada hadlayaan isku hal cod ka'annamaa jin gaar ahi meeshan inuu ka hadlayo isku hal cod bay ku hadlayaan qofkiina dhici maaye waa taagan yahoo gacanun buu ruxayaa oo qofkii qof duulayo dhulka laga soo qaadaya maaha siduu sidaa ugu hadlayaaba wadaadku oo dhan farta qabanayaa marka dambe gacanta ku dhufanaya odhanaya shaydaanka iskana marka waxaan dadkii isku hal dariiq mariyey jinku ma isku wada qoraa miyaanu kala nooc ahayn miyaanu bani aadamka midba si u gelin halkan dariiq waxaan youtube-ka ka buuxay isku hal wada mariyey maxay yihiin taasina waxay muujinaysaa arrintu inaanay saxnayn ee wax badani ka sii yihiin waxaa ka siyana qofka diin iyo aqoon lahi wax badan waa ka fahmaya laakiin intaa u dhaafi maayo waxaa kalaan tilmaami lahaa oo runtii labadaa nina iminka aynu tilmaamaynaa waxay iska shabahaan ka mid ah iyadoo qofkii aanu dhacaynin ee uu taagan yahayba oo haatan uu gabadhii way sii socoto waan qabanayaa aan la lahayn hadday sii socoto haba la qabto sharcan waa bannaantay ninku inuu qabto hadduu markaa cid kaloo ka furanaysa aanay jirin oo gabadhii ma sii dhacayso mana dagaalamin oo dee gacanta igu soo wado markaa sida igu dhufaan iska qabtay oo dadkan ka qabanaya maaha waxaad arkaysaa wadaadkii haweenaydii inuu markaa taataabasho meelo ama cuna ha qabto ama gacanta ha hayo ama far ha qabto waxa weeyaan waxyaaba noocaasi oo jidhka xaaraam ah oo adilada sharciga ku timiya jimaaca ummadda la og yahay inuu ku xadgudbayo taasina waa mukhaalafa sharciya oo wax saxa ma aha zinada gacantuna waa albatshu waa taabashadu waa zinada gacanta
sida adillada saxiixa ku timi marka runtii taasina qodob fiican maaha waxyaabaha kale muuqanaya ee aan indhaha laga laaban karayn waxaa ka mid ah kamaradan dul sudhan dadku iyagoo xaaladii ugu adkayd ku sugan qof wacdi jeedinaya ama khudbad jeedinaya ma aha qof waxa weeye iska sheekaynaya maaha waa ummad dhibban qofka xaaladda dhibban ku sugan ayaad arkaysaadoo kamaradii isagoo waqtiyada qaarkood sharcigu dhulkii uu yidhi hala qariya cawrada ahayd ay muuqdaan oo kamaradii saa u dul saaranta oo kaaga daranta haddii in koobani arkayse e ilaa kuwa tagoogeenna ku jiree dib ka soo dhalanaya youtube-ku ku jiraado ay arki doonaan taana sharci allaalay ee sharci bannaynaya ma jiro sharci allaaliya sharci bannaynaya ma jiro dumar iyo ragba cid waxa weeyaan cawradeedii muuqato in markaa la dhigo youtube-ka marka horena la eegaa mid bannaan ma aha waxyaabaha kale ee runtii meesha yaalla waxaa ka mid ah ee aad iyo aad ay naftu uga qabandhacyoonayso ay diidayso ee aada odhanayso hawsha noocanahi waa maxay waxaa ka mid a qofkii inuu masalan qeyb sheeganayo wax maqan qeybkana allun baa og masalan qofkan waxaanaa helay horena kole waa u ishaara kelimadda qofkan waxaanaa helay sidanay tahay weliba tasdiiqul jin iyadoo jinka loo rumaynayo oo waxa loo rumaynaya ay jin tahay wardadow waxaa iska ogaada wardadow sidan yeela oo wadaadkii ay ku badan tahay bahalahan ka buuxa youtube-ka qodobka kale ee runtii aad iyo aad u la yaabka leh oo dhammaanba waa mukhaalafaatun sharciya waa waxaan sharciga islaamka ku bannaanay qodobka kale aad aad ula yaabayso waxaa ka mid ah ee naftaadu diidayso waxa weeye fitankii ay ahlulcilmigu odhan jireen mucaalijiinta ama dadka wax dabiiba waa looga baqaa intiiba waxaad sodhanaysaa waa ku soo ururaysaa waayo ahlulcilmigu waxay ahaan saddex qodob baa ugu daran fitanka looga baqo qofka mucaalijka ee hawlshaa gala fitnatu nisaa waa kow nebiguna sala allahu alayhi wasalam maa taraktu bacdii fitna adaru cala rijaali min anisaa kagama tegin fitno ragga dumarka kaga daran marka fitnadii dumarka waa taa aynu tilmaamayn fitnatu shuhra bay ahlulcilmigu yahda inta kale waa caanbixis waayo alle wuxuu jecel yahay mu'minka taqiga ah ee qarsoon ee khafiga sida adilada saxiixa ku timid khaamil inuu yahay baa fiican laakiin inaad mar kasta isa soo bambixiso yani arrin fiican maa iminkana wadaadku camal kasta uu qabanaya kamaraddi waa dul saaranta waa arrin hawsheeda leh qodobka saddexaad waxayaan waa fitnatulmaal maalka fitnadiisa weyn oo haddii shuhra timaado camalkaaga inaad bandhigto likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati almaal sida nebiga ka sugan sala allahu alayhi wasalam ummad kastaaba wax lagu fitnayay leedahay ummadna fitnadeeduna waa xoolaha $5 baan ka qaataa kuma filla qodob kuu soconayana ma aha mar haddaad camal kastoo aad qabanaysaba aad bandhigayso oo dadkii leedahay kaalaya oo adigu halkaad ka timi maraykan adigu xaggaad ka timi caynkan adigu halkaad ka timi caynkan maantaba ii dheh arrintii ay noqoto waxa weya arrin saxa maaha marba aada leedahay kun ayaan maanta ku akhriyey taasina waxay noqonaysaa waa ruqya jamaaciya waana min bidaci almucaalijiin dadka in si koox ahaana mar loogu wada tufaa oo kun baan mar ku tufaya lahdaa taasi ruqya sharciya maaha ruqya sharciya maaha waxyaabaha runtii aan aad u diiday ee ku sugan waxaa ka mid ah waa wax soo jiidaysa shaxna waxyaabahan u duubayaa wax badan oo ka mid ahi waxay ku soo jiidaysaa ummadda inay isku dirto nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxyaabaha fasaadu daati lbayin hiya alxaaliqa sida xadiiska saxiixa ku sugan laa aquulu taxliqu shacra walaakin taxliqu diin nebigu wuxuu odhan maayo timahay xiiraysa waa tii wax xiiraysay ummadda dhexdeedoo la fasaadiya oo isku diriya dhibaato laga shaqeeya marka nebigu wuxuu odhan maayo timahay xiiraysaa ee waxay xiiraysaa waa diinta marka waxaad arkaysaa waxyaabaha aada loo dhibsanayana ah
قبر مثلا سيدا موقتاتشن عرب كيدي كوهاد ليو أوله وحوية وح وح وحن وحو قبطي نن طمعي قبر دا عاشقي قبر دي واشن دل وحوية نن كاسي وارما قرانا يسالي لي نن لادي ها وان قرانا يا او دبا ديادنا مياد حلقا درس كان هادو انا مدان سور راعي شري او دبا ديادنا محاد سيسي حلودي يو وح كلان سيي oo gabadhiina markii dambe wadaadku waydiinayo leeyna hawshaasi ma jirto ay leedahay ha wulee waxba cidna qabsanine oo maxay cid qabsata saudigan fashiliyay in youtube ka dhaxdhigay qof kasto dhageysta gabadha magaceedii meeshay ka timi ninkan waxa weeye xalwadsiyaha umurti oo dhan waa kashifanta waa isku dirsida waa qofka tago geeda ku jiray dambe ogaanaya hadii ayeeyay ay noqoto xitaa يعني أرن سحما ومدى كلاقي قفك لباتضا إيا حنون كهلو قلبي هاني اللو سو كبابا اللو باهي إن مركز تاو يوتيوب كيسكتا وضو أرن سحما ومدى هدو قاركود حتى عيبو أركان قفك جنكو دوري إيادا أو مرض يادا عادق يا حنون هذا عادق على مدي من ستر مسلم من ستره الله قفكنا إلا أسترابي أهي رنتي wadaadku waxa uu ku jiro isaga iyo saaxiibkiisa ka soo baxay eere gaababa waa waxaan qarsoonayn kuwa hore oo dariiqadoodu la yaab lahayd oo horena waa jireen iyaga iyo kuwa lamidka ah ee dariiqada aan sharciga ahayn ku soconaya nasiixadaydu waxa ay tahay hadaa rabtaan ajar iyo xasanaad inaad ka heshaan ahlul cilmigu min baabil qawaacid waxay yidhaahdaan waxa weeye العمل على خلاف الكتاب والسنة لا يثاب عليه إن لغو عمل فلو خلاف ككتاب كي السنة دا أجر لغا مهلو وروح شرعيك خلاف سان أجر لغا مهلو هدا أجر وقشين ودون إسان أجرنا كهشان إلهي خير هيدي سيئة طريقة سحدة أكو صور نقضة وحنا الرقية الشرعية ما هاي سنبا أغطوبت كينا وعلماء ويدية طريقة السحرة هي وحايتها قد بكل بادي أن كدر لها وحايتها النصيحة إذا أيتها الرنتي أن آذي آد فرط أغفيق لها إلهي سبحانه وتعالى إذنك أو كبغانية وحا أغاتان شيئا تذهبك انتفاع في الدنيا وأيو تشينكا waxa weeye siyaabo badan baa looga dawoobaa sifo sharci ah oo la maro waa looga dawoobaa sifo khaldan oo jinka iyo qofka waxa weeyaan ku adeeganaya midkoodba midka kale uu ka raaxaysto ku nafiso hawlihiisa uu u qabtana waa looga dawoobaa warad kaga tag waa la yiraahdaa dad baa gacmahayga Allah sabab uga dhigay oo waxa weeye saanay noqotay haday dariiqada sharciiga khilaafsan tahay adiga waxba ku tarimayso qofkii Ilaahay haduu caafimaad ka siiyana Alla caafimaadkiisa ha u sii baaqayelo laakin adiga waxba ku tarimayso akhriya duntuna waxba ka yelimis marka taana waxaan oran lahaa war hadii shaygu sharciiga khilaafsan yahay uu ku dagan ummadana waxaan oran lahaa shayga xaqa lagu miisaama ee lagu ma miisaamo tuf baanu ka helay haddii imika boqol indhaala halkaas soo fadhiistaan oo aanan mid ku akhrinaan dhaado ilaa indhahooda u soo celiyo ay soo noqdaan ilaahay indhaha u soo celiyo waxa la eegayaa camalkan ku sugnahay waxa uu yahay yaa kitaabkii sunnada loo bandhigaya haddaan addoon fiican u muuqanayo khayr iyo wanaag bay muujinaysaa oo waxaan ku jiraa ay saxan tahay aan dadka u qabanaya haddaan dariiq khaldan anoo ka soo wareegay ay hawshu saxantana waxa weeye marnaba khayr ma yeelanayso bal waxay yeelanaysaa shakhsiga aqoonta iyo cilmiga leh inuu kaasi fogaado ka shaqeeyo waayo dajjal oo nabigu uu sheegay sallallahu alayhi wa sallam fitnada soo bixi doonta ka ugu daran inuu yahay misna adillada saxiixa waxa ku timi qolada ka hortimaada inuu oran doono marka xoolaha ha baabeen oo xooluhu ka baabi doonaan oo abaar iyo imtixaan ku dhici doono kuwa yahda waa ku rumayno waad fiican tahay in iyagoo lagu fidnaynayo inuu cirka oran doono sooda oo uu shubmi doono oo dhulka oran doono daaqaaga soo saar oo xoolahoodu ay waxa weeyaan markiiba barkada fadhiisanayaan oo iska soo noqonayaan
marka runtii ummada ahlus sunnahu kuma eegan qofku haduu yado waan duulayaa cirkaasan duulaya kuma qiimeeyaan waxay ku qiimeeyaan itibaaca kitaabka iyo sunnada marka waxaan oran lahaa dhamaanteen xaqa aan ku midowno qoladaasina sida culimada hore uga hadashay ayaan ku ayidsanahay sida xaqa ana ah iyaga iyo qeyrkoodba kuwa u nisbaynaya diinta waxaan ka mid ahayn waxaan leeyahay xaqa u soo laabta dhamaanteen bana alla xaq ahayn ugu sugo waxaa kalaan runtii ishaari lahaa kelmad hadiyo jeer dadka qaarkood ismoodsiiyaan qofka xaqa cadaynaya inay dan kale uga dambayso oo qaarkood odhanayaan war malaa cilaaj baa shaqsigaa u furan oo dabadeedna sidaasi buu wadaadada cilaajka wadaa uu waxa weeyaan wax uga sheegaya runtii waxaan cadaynayaa cod dheerna ku odhanayaa war anigu nin xagga xukunka iyo qadaaga ku jira baan ahay ummaddan kala xukumaa laakiin baabkan waxa weeye cilaajka shaqo kuma lihi wax allaalii wax shaqo aan ku leeyahay ma jirto waxaa kalaan runtii tilmaami lahaa war leemaajooyinkan dadka lagu furayo ee biyahan aad moodo baabuur uskaga si weyn la rabo in looga maydho iyo baaldiyadan lagu rushaynayaa war haddaanay bahdilaadahayn arrin saxa ma aha ee ummadda ha laga daayo wax marka umuurta ii dhehda ee aan horena u tilmaamayna aada ha looga fiirsado waayo wadaadka hadalladiisa waxaa kusoo noqnoqonaysaa wixii aanu dadka yare aanu ka qaadno ama alla ka soo qaado iyadoo cibaaradaasi cibaaro fiican aanay ahayn waxa weeye iyagaanu dib ugu celinaa iyagaanu dib ugu celinaa runtii arrin saxa ma aha qofku hadduu xitaa wax bixiyo inuu sheegto ma aha ilaahay in laga baqaabaa fiican waxa weeye waxaynu mar kasta ku celcelinaynaa ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga boqo kelmadaydu runtii intaasi bay ku saabsan tahay bulshadana waxaan ugu baaqayaa war xaqaynu ku walaalanahaya baadil walaala kuma nihiina iska ilaaliya wixii baadil ah ilaahayna shifaagu gacantiisu ku jirtaayo weydiista cid kaloo shifaa haystaa ma jirto xukuumadda iyo cid kastoo waxgaradana waxaan odhan lahaa iyadaan cidna magiciisa lagu fogeynayn deegaankiisa lagu fogeynayn.